jaraaydka iyo telefishinka iyo war isgaadhsiinta inay tahay ay furan tahay waa important. Dowladina had iyo jeer waa inay iska ilaalisa, waxba ayaan muuse kala hadlo ber intaan makan campaignka ku jiro, in la iska ilaaliyo in lagu xadidbo dadka wararka qaada ee journalist lagu xadidbo. waayo dastuurka la fahantiisa joginaysa, waayo dastuurku wuxuu u baahan yahay in haddii la ilaalinayo dad dee adduunyada iyo warka la socda dee oo war saxa haysta informed constituency is the only way in which you can guarantee democratic politics and constitutional order. taana way jirtaa. xalay waxaan ku yidhi haa dee dhalinyaradeena jaraa'idka iyo telefishinada iyo waxaas oo dhan iyo electronic system waxaa ku jira waa mubaax, waa free. And maybe sometimes they are even too free, and then they print whatever they want to print. That's what they give me. Lakini iyagana dee waxaa waajib ku ah inay edab yeeshaan oo ay gartaan inaan telefishinka iyo idaacadda iyo network iyo jariidadii waxaas aanay ahayn. xitaa soomaali waxay ku jirtaa heesihii radio artist daraartii walaalkay loo dhisay hortii dhashayso maayso hortii dhashay marka halkaasina taas way noo gelaysaa. tan u dambaysa waxa weeye faa'iidadeed dooda soo socoteen weli la bilaabin oo ah dood somaliland iyo soomaaliya dhex mara 26 years lama bilaabin doona, raali maaha lama bilaabin. inta laysa soo hor fadhiisto adduunyada nalalkayga oo daaran oo daawanaysa laysa soo hor fadhiisto oo la kar qaado maalintay taasi timaado, and it should come soon, maalintay timaado. anu waxaan qabaa 26 June inay noqonayso maalin jabisa wixii naga horyimaada jabisa doona oo international community guna immediately understands the legitimacy of 26 June. waayo way qoran tahay walboy dii dadkeenu ay garanayaan sida loo dafay. waxaan ku soo gabagabeynaya hadalkii niman aanu saaxiibanahay aanu daxiil gelinay hel qaran aanu abuurnay dad badan baa ku nool weli xafiis buu ku leeyahay way la soo xiliya waan sheegaysa bari waa Soomaaliland arrinteedana waa dad u bisil oo leh wadadooda lasoo fadhiisto haddii lanaga gar helade dabeliso walaalo oo wax wadaagi kara, laakiin dee laba dowladood sida jibuuti baan isku laguna way soo wadaa mar hadda. siyaasadda muqdisho taallaa waxa weeye muqdisho iyo ognahay dinteed waxa weeye markay Soomaaliland timaado in albaabka ka xira kan kale wax ka xira frustration kun in lagu wado Soomaaliland ilaa Soomaaliland ay daasho. this is the word we want to exhaust them. الدالان كل كي الدالان أركا وروح ويسعون ويجب ما كان يجوا بالبورين يجي من جوا يجي فرتكس هي ما خاتي كتاي إلكشن كيو جدا بين الدواء دوختي الأسطور دعي ما هو كدا عاي أفريقيا مجد I can tell you that ما أنت أفريقيا ما دحوينا يا شدتي وورد يا إيه ما دحوينا كهيان كدتي وورد يا لا بعرف يدك الكونية أنت للصوت هاجي صدح ساعدات isa soo taageen mid walba saddex saacadood yatana dabka usha loo geliyay waan joogay taanigu I was sitting at the front I was watching de meela ka dhacday taariikhda soomaalida weligeed kama jiro waxyaabaha caynkaasa inaynu noqono ambaha doorashadii halaga adkaado amba ku adkow that's not the point. the point is not what party won them. the point is that the Somaliland people have won. they are the winners in the sense that they have put together this magnificent electoral process. And all Somalilanders who are thinking intelligently ought to be very proud of this in a nuqta. So ugu dambeysa waxaynu qabsanay the last thing some improvements in wax laga bedelo oo la yara hagaajiyo what I call human and material infrastructure. some improvements in that. iskuulada ha noqoto, wadooyinka ha noqoto, airport ka noqoto. markaan idimid waddanka kusoo noqday 2013 when I got back to the country
الزبان كصوت دولة تيارد إثيوبيا لسعودية we couldn't land in Hargeisa Airport now عدال International Airport we couldn't land كل كان واحد بربرة بصوت دولة وهي هرجيسة مركز سالة جشة قيني وتدي لي دايما دايرة يو لها جايش ما أنت نبدي يارد دو إنتي دون تهوي ناد I have big jet أنا بو لا بقول يا جوكو قفا لا بقول يكون تقفا من بصوت دولة يارد وي وانا لسيب الله عرين دولة we see side on but you can see incrementally how this is moving quality is something else we'll talk about that some other time but at least at the level of aggregate colleges and universities enormous progress in that yeah and hafisa badan ba laga furay adduunyada missions around the world London and Commonwealth, London, Harvard is one of them. I don't know how you have the most important people. Or more than that, they talk to us, or more than that, they talk to us. Yeah. So, and it's partly because of that. And I was like, yeah. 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 And I was like, برعيه يجيب لنا ويكله فوبي وحال الله وحكله أنا هين سومالي نمو يسومالي لا نمو سومالي نمو تقف تبني توبيا أنا يفهمني اليوم بدن باي توبيا دي وحول كل وأنا يقول بحنا براتي دي حوكس دي وكل أنا جاي يوم بدن باي تجنتي ترى ده باي هرب يبقى تري تيجي بقى waxay isku kaayay keenay aniga iskaayay bareen labada iyo isku kaayay keenay waxaan arkay qof maskaxdeedu ay furan tahay ragab sagaal boqol iyo sagaal iyo sagaashan ka horreysa inta ay joogtay what is it now 2.5 years or something like that 1.5 years ay joogtay sanadiyo barka ما يقبل ده سمعنا أنت مش كاس التاكل أنت كوكس مش كلو قبطينا أنا وجاي لا ما أنت ما هي بدي أم بدي يونايتد العربية ريت سان نقطة أم بسعودية العربية هن نقطة أم بار نقطة يوروبية يوني هن نقطة أم بفرنسا هن نقطة أم بنورواي بب بحاول أي سويدن دنمارك وحاول وده جوجا مريكان ده اللي دكش كيد دكتور ده هالك هذا ما دوي من روتي لا هذا ما يندم ومثل example of this mission kaayn ka seenayo si ko filo labada inaan samaysano imika la sii dhiga aasaaskaygii oo lacagteedii la sii ururiyo idinkuna aad iska ururisaan waddan kale qaar laga qaado kuwa baayac mushtariga qaar laga qaado laakiin hamada caynkaas in la keeno laakiin missionskaas waa horumar xoog halka aan kaga haro waxaynu qabsannay way badan tahay laakiin in yaroo soo duuda waxaan ku egsiinayaa maxay naga maqan مركان environment كأكتو أنا مركان ودن كتجربة تجيب لي يهر جيسون دي ما فريست الشيء كذا دي مع كورا منصور هوتيل يدي سفاري هوتيل يو أمباسيدور هوتيل أنت اللي جو جو يتنا بيرمن كامل بس هو نقطة أم بدي واشنطن بيتي ما هو ودن كيان كان جو رام بيتا نانسنس أنا كوست تو كوست هو اللي بوددوا وين هي ودك الدح مرتا أتكلم لي حطوا ضابي ذا هي ريا ريا عدد الجوجات هاي بدل ده بري يكبر لا بد من ذي يمكن سيد سمع لي لأن واحد ده مرتا صار خاص واحد بدن بين لك environmental there is threatening environmental problem in Somaliland serious هو إن الله من هاي ودك مدة ساحل region يا أردن إلا West Africa أتقولي سيف the great dry lands in Asia Central Asia, dry lands. It's serious environmental problem. And one of the most important questions we ask, water, clean water.
يمكن دجالته وقوة وين the biggest wars that have to come is not about وحي الله قاعد هم the biggest wars that have to come particularly in the Middle East is over water هالكين واحد بركة environmental لكن ونا بعد جوري صاحب يا أحد دوايد أحداث مرتان ولا ونا بعد جوري أنا example يربى من السنة دي كبس I hope if you have a sense of humor كلبير مرلا يدا فاملي تبدي هو قبل يكتب تضرب كلبير فوق أنا عروتا هين when I was a kid this is many many 50 years ago أباهاي my father owned a big store partly retail partly wholesale store and a big coffee shop صحيح يس كد لك رأي أيوة أباهاي ولا بتكلم بس like my father So when we were kids, even when we were in Amut Secondary School and Kujina, we have grown up now and we are early teenagers, like 12, 13, 14. And we come on holidays and Fasah and Imana Kalabai, there are no inner toilets, bathrooms, why not kainta taktabde? So at the government, as soon as you cross the road, you enter this thick bush. Yeah? I'll cast the وحده ضد كوباتيرس ما انت هداتك فينش وانا السفر كشو هي نقرس يعني هلقى في قياسك قابل السنه بعد كوكا دين شيء